أنا بعرف كذا. قال هو بدنتي عدني كان محل وصل عم قبردي لا أمن halkan markaan taaganahay waxa weeye dawladda hoose iyo briiska afkiisii sector yuhuud yani suuqa la yidhaahdo weeyaan intani siyaasada mustamaci maxay tahay kaalintii cali dalmar intaan wey cadawga waxay ka fadhiyey saakan inaga joogna saakan qabsan meesha كم الجاية بقى إذا كانوا تبغون نقصيد إذا كانوا نقول نقول ما يعبون لكن تبغون نقول ما يعبون نورش علم يعني دبانا هايو جاي دبانا هايو الكي جاينا نكسدون نبتي ليجاور نقدرنا جاي دبانا هايو جاي دبانا هايو الكي جاينا نكسدون نبتي ليجاور
يانشي كبرى يلا بيرتاح كسوما بيتي يلا bartan aad arkaysaa waxaa lagu gubay baabuur jiiba oo ay leeyihiin ciidamada maryaaloolka cigaal mujaahidiintu inta ay timi ayay ka furatay qorigii nasiib darrase waxay noqotay baabuurkii oo hurushoobay oo ay sidaasi u gashay rasaastii lagu dhuftay iyo weliba tii isaga saarayd يلا الله كنا كويس وين كده halkan oo ah mid jaamci magaalada Burco waxa laga saaray cadawgii uu ku jiray ciidamada xulafada isbahaysiga ee maryaaloolka ciyaal ku amar ku taagleeyo sida awgeed waxa qabsaday ciidamada isbahaysiga SNM taas oo ay kaga gacan saareen meesha walbana sida ay u jabayaan sida ay si ka daan ay tahay xoogagooda iyo jaamci iyo Burco waxa ay fadhi u tahay taliska guud ee ciidamada isbahaysiga SNM ee maanta dagaalkan qaraar kaga jira magaalada Burco maxaa ku tamaratay amba urgodo may maxaa goob la jiiday maxaa lagu gurgurtay dhufays laga gudbaayo magarwaasateen oo ayaa ku shadaaliyey aad maalin Burco guudkeeda timid meesha muuqaalka sare ee ku muuqda waa wadada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaan wadadii xamar dhirta waaweyn ee ka sokaysana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka inay gafe xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihiin noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee ku muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada maryaaloolka ee mujrim cigaal waxaad arki doontaa mardhow digada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee maryaaloolku xaafadahana sidaasi ayaad ku kala garan doontaa magaalada oo aad wada arkayso muuqaalkeeda guud geestan aad arkayso oo ku aadan dhinacii koonfureed ee magaalada Burco waxaa gacanta ku haya maamulka guud ee isbahaysiga ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo
fadhiisinkiisu uu yahay meeshii goordhoweedna aan ku tusayay waa xarunta dowladda hoose ee magaalada burco muuqaalkan duleed ee magaalada waxaan uga jeednaa inaad ku fahanto sida muggale ee isbahaysiga snm uu gacanta ugu wada dhigay magaalada burco in yar oo ka baxsan dhinaca bariga moogiye waxa ay laxaad ku leeyihiin laba goobood oo ay ugu waaweyn yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada oo ay dacalkiisa shishe joogaan iyo meel anigu reer burco maan ahayna la igu sheegay in la yidhaahdo siibaktiga oo fadhiisinkooda labaad uu yahay cadaawaddii duminta magaalada ee maryaaloolku waxay saamaysay dhinacii bariga markii laga qabsaday aduu gacantaada shishan dhaniyo markaad bilowdo ka dhacaan qoryaha liisaado ee ciidamada isbaaysiga ee snm baabuurkani waxaa joogaa wadada weyn ee xaafadda abudabi marta waxaana ku muuqda wiilashaasi qaar ka mida oo iyaguna ridaa gantaano nooc cusub ah oo ismaaciil yidhaahdo mar dhowna aad maqli doontaan codkooda iyo sanqadhooda oo runtii dhagahayaga wax ku cusub noqotay intii qoryaanu arkaynay wiilashanina waxa ay joogaan jiidda ugu horraysa ee ciidamada isbahaysiga snm meesha ku beegan geestii bari ee magaalada ayaanu haatanna weli joognaa waxaana imanka mar dhow dagaaladii ugu waaweynaa oo ka bilaabmay jiidaasi ka sokaysa ama bariga ka xigta dhinaca gobobka inay garre ay ciidamadu kaga sii jiraan difaac halkaasi oo ay uga soo qaadeen dhabarjabin ciidan ka yimi dhinacaasi bariga fog magaalada waxaana aad mooddaa in ay imanka isuga adeegsadeen hub nooc cusub ah oo dhagahayga ku cusub way sii fogaanayaan marba marka ka dambaysa sanqadhuna waa ay sii durkaysaa taasi waxa ay marag muujin mar walba u noqonaysaa mar dhow ayaa halkii ay ka dhacaysay iyo qiiq meeshu ka baxayo aan ku geyn doonaa oo aad tegi doontaa waana soo arki doontaa halka ay tahay aniga oo fuushan geed gob ah oo ka mid ah dhirta inay garre halkaasi bal waynu ka war heli doonaa mar dhow waxay u egtahay in lagu gubay baabuur tignika sanqadhaa yaraatay laakiin weli dagaalkii laguma kala food qaaday waxaa laysu adeegsanayaa hubka taangiyada qiiqan faraha badan ee aad arkaysaana badiba waxa uu noqonayaa taangi meel gubay ama baabuur ama wax kale oo shay kale uunoo gubanaya oo rasaasta taangigu ay ku dhacday ama rasaasta jiibka ama rasaasta kale ee qoryaha lidka dayuuradaha saaranoo si fiican wax loola shiishay mar dhow ayaad maqli doontaa way u dhacday halkaas oo ay ku ololeen aan loo malaynayo nafa badan ay ku waayeen halka naftoodii waa qoriga loo yaqaan iskaata عليه احنا ضد هذا المدير قطع سير حاج قطع سير سعد قطع وحبها استباط من المحبوسات قولي بدي احب كورني الله ينك يا ري هاني اللي هاني كذا نسوي ليش
sheegay waxa jirtay dhul badan oo ay sheegteen ciidankayga ku jira ilaa iyo xilgooni halkan xilgooni baa la yidhahdaa kan waa bangii daalo xajab oo kale way hawl yarta si loo dib sidoo kale meelaha ilaacada looga yidhahdo wax ku xamaysna meel hebla magaalada ka baxeen hase yeeshee aragtida xaqiiqadu caynkaa weeye arkaysa هاي بان بان ملوقنا بان ملوقنا جاد waxaan ugu daraya jaad warkiina waxaan ugu daraya in ay runtu tahay inaan burcaan u haysto cid kale inaan ka tali karin waayo annaga asaasna iyadoo ciida oo banaana sida weyn cidna uga taadili mayn cidna uga tagi mayn inay tahay meesha aan dhisnay bismillaahi raxmaani raxiim warka badan ee wariyeyaasha yeeshan ma aqaanin وبراتيكال waxay sidii afweyna wuxuu oran jiray guriga hore sidii manuulinta uu oran jiray halkaa waxa ciidanka gudoomiyaha farasaafka iyo xasan ku soo maray burcadii hore halka ka bilaabay burcadii hore dacweyn halkaas ka bilaabata xiradii gaas macnii deesi uu keedo waxa dhifki يا شداري ومجاهد كسيا شعبي قدودي عيدك شداري ومجاهد كسيا إله باكر قاري عالقن كم قول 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 السلام قول إله باكر قاري عالقن كم قول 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 محامي نقول كيد قربي يضل دومي وكالك قراعي محامي قدوحة محامي نقول كيد قربي يضل دومي وكالك قراعي محوحة sabab waaweyn ka jiraan inaanu waraysano qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ama saraakiisha xarakadan lagu xaqiijinayo dabcan halgankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM guulihii u gaaray dagaalkan oo aad moodo inay dadku qaar badan ay ku muransan yihiin waxa uu dhacayo waxaad moodaa in huubihii baqash wax lagu tilmaami karo maadaama cigaal noociisa oo kale ka bilaabi karo jamhuuriyadda Soomaaliland dagaalo dadna ay suurto gashay oo ay dhawooday la oran karo waa huubihii cigaal ama waa nooc cusub oo baqash waxa markaasi suurtagal ah in SNM ay qasab ku tahay inaanay sidii xisbigiisii SNM ay isaga ka lumay iyaduna aanay lumina ay xaqiijiso wixii ay u soo dagaalantay SNM taas bay ku qasbanayd marka hogaamiyayaasha xarakadan dambe mar labaad halgankii inuu taxano u noqdo ay ku qasabtay iyaguna u xiran ayaan qaar ka mid ah dadna waraysanay jiidaha hore ee ay kaga jiraan xarakadan ka bilaabantay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco halkan aynu joognaa waa agagaarkii jiida bangiga magaalada Burco ama Daalo qofkii garanaya waxaan joognaa oo aad ku garan karaysaa waa laamidan dheer waana kan hortiina ninkan iyo hor fadhiya ama iyo hor taagan waxa magaciisa la yiraahdaa Ibrahim Leila ayuu ku magac dheer yahay waa wada garanaysaan waa sarkaal caan ku ah dhaqdhaqaaqan waxaanan weydiiyay dhowr su'aalood oo kooban Ibrahim maxay tahay sababta loo dagaalamaya waxay tahay sababta loo dagaalamaya in la xaqiijiyo halgankii isfaaysiga SNM uu dagaalka u galay oo aan wali guushiisii la gaarin maxaa khasaaraha aad ku tilmaami karaysaa uu dagaalka geystay khasaaro fara badan dhinacayaga kama jirto waxaad arkaysaa guryihii oo dunsan oo madaafiicdii uu la soo dhacay cigaal oo sida Hargeysa oo dhacay halkana uu la dhacay guryihii oo dhan waa dunsan baa arkaysaan dhirtii oo la gooyay baa arkaysaan dhibaatooyinka uu geystay baa arkaysaan
xagga khasaare ahaan marka la eego isaga khasaare wixii gaaray isagun baa loo dhigi karaa iyo dadkiisa annaga khasaarahaygu ma badna waxa weeye sababta keentay waxa weeyaan inaanu nahay rag dagaalyahamiin oo asana oo 12 sanadood soo dagaalamayay xarakadan oo ujeedadeedu ahayd inay sugto cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga qof walba xaqiisa inuu qaato hase yeeshee aan weli aanay guushi rabay aanay gaarin ilaa dagaalku soo gabagabaysana uu dagaalku socon doono guushana weli meesha inay ugu timaado eedda dagaalkan yaa saari lahayd Ibrahim cigaal ayaa ka mas'uula sabab mas'uuliye isaga ayaa dagaalka bilaabay isaga ayaa wuxuu dhul jiifnimada sameeyay isaga ayaa waxaan u soo halgamin ama aanu u soo dagaalamin dhexdoon ka qaato boobay ka bacdina isaga ayaa dagaalkii haddana isagoo waxaas oo dhaqabto loogu dul qaatay ayuu haddana isagoo dagaalkii bilaabay aad maasan كبابي محاتا إلا قدوي فكر وصفين محاجا ريفا بكي ومجاهد قسيا شعبي قدودي إذا كشا دارس ومجاهد قسيا شعبي قدودي إذا كشا دارس إله باكر قاري حلقتين وقول قول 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 إله باكر قاري حلقتين وقول قول قول dhammaan waxay leedahay yihiin cid kasta oo isku soo dayda in ay soo qaataan waxaan saaca ugu jira wiilka afkiisa waxa weeye ciidamada dhaqdhaqaaqa ee qabsaday ee badan ee qabsaday xaagan kada iyo ururtiisii oo dhan oo aan ciidanka maqlayn markii ay gaada dhexdeeda ka dhasheen ayaa dagaaladan oo Hargeysa iyo Burcaba waqtiyo isku dhow ka bilaabmay oo uu ka bilaabmay mujrimka ama qofka aan dhamidaba lagu tilmaami karin cigaal iyo inta ku taageertay dabcan dagaaladaasi ayaa waxaan waraysi la yeelanay dhowr sarkaal oo sidii hore aad u soo aragteen qaarkood qaybtan galbeedka bariga محمد كيسه هابيل ayaa imaka garabkaygan midig taagan oo aan doonayaa isagana bal inaan dhowr su'aalood weydiiyo maxamed waxaan ku weydiinayaa su'aasha ugu horeysaana ay tahay dagaalkan goorma ayuu bilaabmay burco maxaad se odhan lahayd waa way yihiin ciddii bilowday waa iyabaad odhan lahayd bismillaahi raxmaani raxiim dagaalkani wuxuu bilaabmay imika